qofkan u jeedaan ma ahanin waa gabar magaceeduna waa Leila Ibrahim ma ahan sanad iyo laba sano intay halkan ka shaqeynayso waa in ka badan 10 sano marka ugu horeysa aad aragto way adag tahay inaad rumaysato inay tahay qof dumar ah waayo waxay xirataa alaabo dhar lamid ah kuwa ragga kala dhinac shaqeeya kawaanka waxay sheegtay in macallinkeeda oo la yiraahdo Biicabi uu baray sida loo jarjaro kaluunka iyada ahaan ma aaminsana in shaqadani ay tahay mid kaliya gaar u ah ragga waxay sawsa ka xariiqday in xiriir walaaltinimo oo qoto dheer la yeelatay xogsatada kala tirsan kawaanka waa jaadka dumarka qaar ee la dhaqanka ragga awgeed loogu yeero wiilo laakiin marka aad si dhow ugu fiirsato sida heesha dheer oo ay shaqadan u fahantay waxaad ogaanaysaa in shaqooyin badan oo ragga uun looga haray ay haweenkeenu qaban karaan waa Fariid waxayna muujinaysaa waji furnaan iyo bashaashnimo mar walba oo ay la hadlayso inaan raggeedka ku hareereysan iyo wanaag aanay dhaxay dis may may waaw astaqalnaa labis wa salmiye tani waxay qaadan waa ku noqotaa booqdo walba oo mar arageeda loogu sheego inay tahay qof dumar ah waxayna sideeda oo kale ku qaadataa in cabaara inuu durba aamino hayeshe xaqiiqdu waxay tahay Leila uma baahna in dumar ahaan loo aqoonsado waayo si lamid ah kawaanleyda kale ayay si firfircoon u qabataa shaqadeeda lama kulmin wax faquuq ah sida ay sheegtay diyaarna uma ahan inay isaga harto shaqadan inkasta oo wali aysan sida ay tiri guursan haddana masiirka shaqadeedu wuxuu ku tirsanaan doonaa nolosha lamaanaheeda